wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo warbaahinta qaranka ka hadlayay waxa uu sheegay in dawladda federaalka ay nasiib darro aad u weyn u aragto in Puntland ay ka qayb gali weyso imtixaanka midaysan ee dawladda federaalku qaado. Puntland madaxdeeda ayaa siyaabo kala duwan hadalkaasi uga falceliyay, waxaana ku jiray wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa. Waxa uu sheegay oo qoraal uu ciwaan uu uga dhigay war qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay, Goodax faraha kala baxa wasaaradda arrimaha waxbarashada Puntland iyo guud ahaanba Puntland. Warbaahinta oo qaarkood ay la hadashay shacabka Puntland iyaguna waxay ku tilmaameen hadalkaasi mid nasiib darro ah ee kasoo yeeray wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre. Haddaba hadalka wasiirka waxbarashada ee horey uu yiri waxaa isaguna dhaliilsan Cilmi Cumar Ciinsane oo ah wasiirka waa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka qaranka ahna xildhibaan laga soo doortay Puntland. Waxa uu ila joogaa istuudiyaha bal soo dhaweyn kadibna Puntland maxay uqoonsatay hadalka wasiirka waxbarashada? Cali, aad baa umaadsan tahay. Sidoo kale waxaan fursadan uga mahad celinayaa goobjoog TV runtii shaqo culus shacabka Soomaaliyeed u haya. Waa mahadsan tihiin. Puntland maxay uqoonsatay arrinka ama hadalka wasiirka waxbarashada? Runtii Puntland waxay uqoonsatay hadalka wasiirka kasoo yeeray hadal aan waqtigiisa ahayn, munaasabna ahayn. Sababtay ku tahay annaga dowladda federaalka hadaan nahay waxaanu ku dhaqannaa oo ku shaqaynaa dastuurka dalka. Dastuurka dalka oo madaxweynuhu madaxweyne ku yahay, wasiirka wasaaraddu uu wasiir ku yahay, ayaa sheegaya awoodaha la kala leeyahay. Iyadoo dowladdu dhexe ay leedahay afar awoodood oo aada waaweyn oo kala yihiin arrimaha dibadda, gaashaandhigga, jinsiyadaha iyo socdaalka iyo lacagta, inay afartaas dowladdu iyadu mas-uul ka tahay. Wixii intaa ka soo hara oo ay waxbarashadu ku jirto waxaa loo baahan yahay inay laga wada heshiiyo oo la sameeyo awood qaybsi loo dhan yahay oo aan weli ilaa hadda aan la sameyn. Marka sida laa jira dowladda federaalka oo wasiir u yahay wasiir Goodax, runtii waxa weeye way ku fashilantay inay sameyso, inay la heshiiso maamulada dowlad goboleedyada si awood qaybsi dhab ah loo helo oo ay ka mid tahay waxyaabaha loo ogol yahay dowlad goboleedyadu sameeyaan, waxyaabaha loo ogol yahay inay dowladda dhexe ay sameyso. Runtii dowladdan hadda jirta ilaa hadda way ku fashilantay inay la fariisato maamul goboleedyadii oo arrintaa kala xaajooto. Marka hadalkii wasiir Goodax kasoo yeeray ee ardada Soomaaliyeed ee reer Puntland, runtii muusan ahayn mid uu yahay ku wajahan dhanka dastuurka. Waxaa miduu si uu rabo xoog muquunis wax la yiraahdo inuu rabo inuu ku baabi'iyo tacabkii la geliyey ardadaas Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland wax ku soo bartay. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo dowlad goboleedyadu waa ay xurmeeyeen dowladda dhexe, waayo ilaa hadda afarta awoodood oo dastuurku u ogol yahay dowladda dhexe hal dowlad goboleed oo sameeyay ma jiro. Kulli waxay sameeyeen nin dowlad goboleed leh wasaaradda arrimaha dibadda ma jirto, dowlad goboleed leh gaashaandhig ma jirto, dowlad goboleed lacag samaystay iyo dowlad goboleed baasaboor ama jinsiyadaha dadku ay ku socdaan ku socdaalaha samaystay ma jiro. Dhibku wuxuu ka taagan yahay dowladda dhexe oo maalinba la soo taagan waxaan dastuur ahayn, heshiis bulshana ahayn oo si guud loogu heshiiyey federalismka iyo xasiloonida dalkan u baahan yahayna, taasuu wasiirkii Goodax iyo ciddu aragtidiisa uu ku matalaba dab ku sii shida. Wayahay Puntland, haddaynu eegno iyadana maxay ku diidan tahay Puntland in ay qaadato ama aqbasho imtixaanka midaysan ee dowladdu qaado? Runtii waxaa jira waxyaabo badan baa jira. Shaqooyinka waa la kala leeyahay, shaqo waxaa iskale dowladda dhexe, shaqana waxaa iskale maamul goboleedka. Sidaan kaala soo hadlay waxaa la rabaa inay dowladda dhexe roolkeeda la timaado oo ah inay horta laysu keeno oo la heshiiyo, laga wada heshiiyo. Marka laga soo tago afarta awoodood oo dastuurku ogoliya in wixii ku xiga markaa laga wada hadlo, wasiir Goodax waxaan samaynay manhajkii dalka ku midaysan yahay, sidee ayuu u oran karaa imtixaan ayaan qaadaya, sidee ayuu u oran karaa ama u dhawaaqi karaa imtixaan midaysan ayaan qaadaya.
arrinkaas oo jeedada kaliya laga leeyahay waxay tahay in lagu hagaajiyo ardayda Soomaaliyeed oo waalidkood ku soo dhawr adeegay iyo caruurtooda inay horumar gaarto ujeedada kale oo uu ka leeyahay ma jirto Puntland 14 sano oo la soo dhaafay waxa lagu guuleystay in laga hirgeliyo manhaj midaysan iyo imtixaan midaysan oo laga hirgeliyo dhamaan gobolada ay ka kooban tahay dawladda Puntland ama dawlad goboleedka Puntland ee ardaygu wuxuu imtixaanka u galaa wuxuu bartay imtixaan midaysan waxa laga qaadaa dad haysta manhaj midaysan waana waxa ay cid kasta fahmi karto waxa inta garan la wasiir goodax iyo cid uu u shaqeeyo intaas waa fahmi la ayhiin runtii waana aad iyo aad baan uga xumahay in arintaas u dhacdo goodax oo aan sameyn marka dalku manhaj uu ku midaysan yahay waxaan u arkaa nin kabihiisa gacmaha ku sita sida halkuu gashan lahaa lugaha marka runtii waa arin la yaab la weeye taas oo cadeyn u ah inuu ku fashilbay shaqadii uu loo igmaday oo haydu sameeyay manhaj midaysan meeshii shaqadii loogu talagalay inuu intaas oo dhan isu keeno oo manhaj sameeyo ugu bedelay ciqaab ardayda Soomaaliyeed oo aan mudan kana istaahilin gaar ahaan ardayda reer Puntland wuxuu u geystay waayo arday intaa lagu soo tabcayay waalidkood la rabaan inay horumar iyo mustaqbal gaaraan in arrinta wasiirka soo yeerto waa arrin aan la qaadan karin gaf ku ah wasiirku Sacad wuxuu u sheegay in ardayda Puntland ka soo baxday hadii imtixaanka dawladda aysan gelin aan loo helin shahaado dawladeed arrinkaas miyuusan noqon karin mid laf dhabarta ku dhufanaya dadaalladii dhanka ka soconay runtii waa noqonaya sidaad ogtahay wasiirkii hore waxbarashada sababta xilka looga qaaday oo ka horeeyay goodax waxay ahayd baqdin laga baqay nimanka jaamacadaha iska leh iyo ixtiraam loo hayo ardayda Soomaaliyeed ee halkan wax ku bartay marka waxaan ixtiraam lahayn waalidiintii ku soo tiriya tacabeelay ubadkoodii ardaydii duruufaha adag wax ku soo baratay ee deegaanada Puntland mise waxaan waxba la isaga tirinayn maamulka Puntland ilaa waa maamul jira oo muddo 20 sano hadda ku dhow shaqeynaya runtiina u ah dawladda dhexe dawladda xubnaha ka ah sidoo kale waxaanan garanayn annagoo ah xildhibaanada Puntland ku metela dawladda federaalka inaan waxba la isaga kaa tirinayn runtii waxa maanta aan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed annaga iyo xildhibaanada qof kastoo damiir leh inaysan ka aqbali doonin wasiir goodax iyo cid kale oo la mid ah inay u goodiyaan ubad Soomaaliyeed dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyadoo aanu jirin manhaj midaysan oo imtixaan lagu sameeyo taasoo noqonaya in ku takrifal awoodeed ilaa la helo manhaj midaysan oo laga heshiiyo oo laga wada fariisto oo la isku afgarto markaa kabacdi wasiirku awooddiisa markaa ha isticmaalo laakiin waxaan lagu wada heshiin Puntland manhaj bay leedahay 14 sano lagu soo dhaqmay dadka Soomaaliyeed oo meesha degan lagu soo tiriyay tacabeelay arday ah ilaa waad ka warhaysaan shahaadada Puntland cid si ciyaar ciyaar ku heli kartaa ma jirto arday aan ka soo bixin waxa weeye sidoo systemkeedu iyo nidaamkeedu iyo wasaaradda u dhisan tahay ee u adag tahay runtii wax lagu bogaadiyo weeye maaha maanta wax dib loogu celiyo in la yiraahdo ma istaahishaan in ardadii lagu soo tiriyay tacabeelay ma midaysiin karo halkaas inagoo joogna maamul goboleedyo kala laga qaadaa ardaydooda imtixaanaadka oo dawladdu qaado sida daraadeed Puntland haddiiba ogoshahay in maamul goboleed dawladda hoos yimaado tahay maxay ku diidan tahay in aqbasho go'aan ka soo baxay mid ka mid ah wasaaradaha dawladda waa muhiim waana runtii marka laysu fiiriyo wasaaradaha dawlad goboleedyadu isku waqti lama asaasi dawlad goboleedyadu waa kala horeeyeen waana kala facweeyeen runtii Puntland muddo 20 sano ay hadda maraysaa waxa u sameysan manhaj 12 sano lagu dhaqmayay imtixaanaad guud lagaga qaaday waxa weeye muddada intaa leeg waxa lagu soo dhaqmayay system jira waan jecel lahay inay wasaaradaha kale ka faa'iideystaan wasaaradda waxbarashada Puntland inay dawlad goboleedyadu sameystaan manhaj midaysan ardaydooda wax looga qaado kii aan lahayn wasaaraddu ha ka caawiso wasaaraddu waxay leedahay inay ka caawiso oo dedejiso marka runtii madaxweynaha hadalkaas ninkaa yiri gafka ah oo aan ku qotomin sharciga iyo dastuurka dalka oo lagu aafeynayo dal Soomaaliyeed oo reer Puntland oo Puntland ku nool hadduu goodax ku matalo waxaan ka garan doonaa
dadka Soomaaliyeed oo ka fahmi doona aamusnaanta madaxweynuhu ka aamusan yahay arintan. Haduusan kugu matalin oo aad ka damqatay mudane madaxweyne sidii malaayiinta Soomaaliyeed ay uga damqadeen 24 saac la soo dhaafay, jawaabteed ayaan ka arki doonaa arintaas iyada. Wayahay Puntland hal nina hadlay oo wasiir ah kumanaana u jawaabtay waxa aad ka damqanaysaan gelgelisho in salaag idin gaarsiiyey maxay tahay runtii? Cali, waa mahadsantahay. Waxaan ka damqanaynaa runtii meeshaas waxa jooga ummad Soomaaliyeed, waxa ku yaala iskuullo, waxa ku yaala jaamacado, waxay helaan, waxay bartaan aqoontii loo baahnaa oo ay ku bartaan manhaj midaysan, imtixaan midaysanna looga qaado. Sabab loo dafiri karaa ma jirto. Sabab arintaa u dafiri karaa wasiirku ma jirto. Marka runtii arintaas waxa weeye arin la qaadan kara maaha. Inkastoo Goodax uu maalinta dhaweyd hadalkii uu ka sheegay baarlamaanka uu ku sheegay xildhibaano ka mid ah xildhibaanada federaalka Al-Shabaab, ma garan karo sababta ilaa hadda uuna madaxweynuhu uga aaminsan yahay. Inkastoo duqa lagu xamanayay hadalkii gafka ahaa ee Goodax ka soo yeeray maalintii uu tegey Wardhiigley, meeshuu uga tacsiyeyn lahaa dadkii Soomaalida dhibaatadu gaadhay, inuu yidhi waxaa meesha soo banaanbaxay waa Al-Shabaab caruurtood. Marka ma umalaynayo inuu tan ka jawaabi doono hadalka suurtagal inuu ku raaci doono. Isla maaragtay arrinka manhajka Puntland inagu ku guda jirnaa, manhajka Puntland gelgelishada in salaag waxaa sabay ma waxaa jira wax suura gelin kara in wax dowladda federaalka laga qirnayo manhajka ku jira miyaa jira? Maya. Runtii waxaan ka warhaynaa wasaaradda waxbarashada federaalka, Goodax 24 iskuul ayaa lagu soo wareejiyey maalmo ka hor. Marka haddii uu rabo marka Goodax 24-kii iskuul halkan lagu soo wareejiyey manhajkii yarka ahaa iyo intii yartahayd loo sameeyey inuu ku dabaqo Soomaaliya oo dhan, ku ciqaabo oo ku baarish gareeyo ardada Soomaaliyeed ama joogta Kismaayo ama joogta Muqdisho, inuu yiraahdo kuwaasa ayaa manhajkaas ayaa laydin siinaya, runtii arintaasu maaha arin sahlan, arin deganna maaha. Ilaa laga wada hadlo oo ay dowladda dhexe ay ogolaato inay dowlad goboleedyada la fariisato oo kala hadasho, marka lagu xurmeeyo afartooda qodob ee dastuuriga oo loo ogol yahay, sida dowlad goboleedyadu ugu xurmeeyeen dowladda dhexe inay afartooda qodob ay u ogolaatay inay dowladda dhexena la fariisato oo kala hadasho. Arrinka la xiriira xildhibaano waxaad tihiin oo tira ah oo matala dowlad goboleedka Puntland oo federaalka jooga ama dowladda federaalka la shaqeeya xaqiibna ka ah xildhibaanadiina Puntland matala, ma laydin kala hadlay arrinkan si aad wasaaraddii waxbarashada ee deegaanka aad matashaan ugu qanacsan dowladda hadalkeed inay yeesho, mise waa dhinac maray? Maya, runtii weli maysan dhicin, laakiin insha allah waa ku tala jirnaa. Waxaan rabaa inaan dowladda fahanto iyo madaxdeedu, dalka Soomaaliyeed waa federaalism, kaasaana lagu heshiiyey oo la qaatay. Muhiimadda koowaad federaalismka la qaatay tahay awood qaybsi mas-uuliyad la qaybsado, la daadajiyo adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka. Marka labadaa la daadajiyo oo meesha timaado, markii in dadka goobta joogay oo deegaanka dowlad goboleedka ku noolaa ay masiirkooda ku qaataan wixii ciyaalkooda la barayo iyo sida wax loo barayo, waxaa imaan karta iskutashi, isfahan yimaada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Haddii laakiin aan laga wada hadlinba oo laga wada heshiin, runtii ma imaanayso in wax badan laga wada qabsado oo amarro badan ay ka soo baxaan. Inta ka horeysa nina nin ma qasbi karo. Kii isku daya sida Goodax wada Soomaali waa wada kala geyn, taas ma aha isu keenid. Runtii hadda Soomaaliland baa tir waa go'nay, nin baa raba inay wax, rag baa raba inay wax xoogsadaan, runtiina oo ku amar taagleeyaan Soomaaliya. Soomaaliya waxa weeye waa dal hadda la rabo la isku kabkabo oo la isku keeno oo la isku soo celceliyo. Soomaalilandna kuma soo celin karaan dhaqanka hadda ay ku shaqeynayaan, waayo laguma hanan karo walaalaheen tabanaya oo tabasho qaba. Kuwii la joogay baa hadda sidaas loo yureynayaa oo dhibaatadu ka jirta. Marka arrintaas ma dhacayso, balse waa dhaqan Soomaalida la isku kabkabayay, la rabay in lagu kala geeyo. Isla arrinka Puntland ka bixin qaybtii dambe ee wareysigana soo gaarnay, halka maxaad u aragtaan xildhibaanadiina matala Puntland? Runtii halka waxaan u aragnaa
halku caawi imaan maayo waa lagu soo socday dawladda dhexe muddo ku soo shaqeynaysey dawlad goboleedkuna muddo ku soo shaqeynayay habkii lagu shaqeynayay wada ogolka in lagu sii shaqeeyo haday ka soo harto dawladda dhexe iyada laga rabaa inay la timaado anaga ma dawladda dhexe waxa la rabaa iyada la rabaa inay la timaado wada hadal inay la gasho maamul goboleedyada not Puntland kaliya maaha maamul goboleedyada deegaanada dhan ay la fariisato oo kala haajoto waxa weeye dastuur baa wadankan u yaal haddii lagu dhaqmo ay dastuurka qofna jagada uu ku magacaaban yahay iyo madaxnimada uu sheeganayo ma si ahaan doono wayahay dadba isweydiinaya wasiirka hore uga tirsanaa xukuumadda hadda shaqeynaysa xildhibaanna waa tahay maxaa ka qaylisiinaya bay runtii deegaanka waa deegaankaygii dadkaygii baa jooga dhalinyaradii baa joogta iyaga wax ku baranaya runtii marka soomaaliya way kasoo gudubtay xilligii la oran jiray xamar wax walba ha loo doonto soomaaliya waxay qaadatay nidaam la yidhahdo federaalism federaalismkaasuna ayaa wuxuu siinayaa dowlad goboleedkana awood buu siinayaa dowladda dhexena awood buu siinayaa waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa dowladda dhexe inay la timaado waajibaad cadcad sida dastuurku qabo in dadka laysku hayo laysu keeno wada xaajood laga galo oo arrintaas ay ku noqoto arrin wada hadal laga galay maamul goboleedyada si loo helo qodobada dastuuriga ee dhiman sida loogu heshiin lahaa cilmi cumar ciinsane wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka qaranka oo barnaamijka wardheere qayb ku ah marti ku ahaa ayuu kaasi ahaa daawadayaal